waxaan rabaa anigoo aad u soo koobaya insha allahu inaan kelimadii rajeediyo anoo ku hadlaya maga magaca ee guddiga guddiganaga waxaa la magacaabay bishii saddexaad 26-keedii 2019. Waxaanu shaqada bilownay si rasmi ah bishii 4-aad 9-keedii oo isla sanadkan. Shaqada markaan bilownay guddigan oo ah guddi commission cusub oo mandatekiisu uu yahay 5 sano oo Jubbaland ku cusub oo aan waxba ka horeynin, waxaan ugu nimid warqadii nalagu magacaabay iyo xeerkii uu baarlamaanku sameeyey ee habraaca doorashada ay ku qornay. markaan fadhiisannay waxaanu ka bilownay inaan annaga maamulka anagi samaysanno guddoomiye guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo xubnaha kale oo aanu howlo gaara u asayn garaynay. Hadba siday ugu fiicnaayeen qof walba khibradiisii iyo aqoontiisii iyo wixii lamid. Waxaa runtii markii ugu horreysay noo soo baxday inay lagama maarmaan tahay inaan dejinno tubta geedi socodka doorashooyinka Jubbaland ama road map waxa loo yaqaan. Road map-kaas wuxuu ka koobnaa waxyaabaha soo socda. Marka ugu horreysa, in guddiga la tababaro maadaama hawsha ay qabanayaan ay tahay hawl gaar ah oo la xiriirta doorasho, waxay u baahan yihiin in cilmiga doorashada iyo farsamooyinka doorashada in guddiga laga dhiso oo la baro ayaa qasab noqotay. Taas wuxuu ahaa qodobka koowaad ee aan tallaabadii ugu horreysay ka bilownay. Waxaa noogu xigay in aan shuruucdii dejinno, shuruucdii hagi lahayd doorashooyinka, sida ay nafarayaan xeerka aan ku shaqeyno ee baarlamaanku sameeyey iyo dastuurkuba. Waxay nafarayaan inaan sameyno xeerarkii hagi lahaa doorashooyinka. Waxaa noogu xigay la tashiga dadweynaha iyo barnaamijka wacyigelinta. Waxaa la socoteen inaan degmooyin badan tagnay oo ka tirsan gobollada Jubbaland, annaga oo la tashanaynay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulada jira, kalena tashanaynay processka iyo nooca uu noqonayo iyo sida uu u samaysan yahay iyo nooca aan rabnay inaan u shaqeyno. Waxaa intaas noogu xigay inaan soo marti qaadnay odayaasha dhaqanka ee beelaha reer Jubbaland, odayaasha oo runtii ka kala yimid gobollada ay ka kooban tahay Jubbaland, magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ay joogeen qaybo badan oo ka mid ah, iyo qaybo ka timid waddanka dibadiisa intaba si u jiray. Odayaasha dhaqanka ee bulshada ee reer Jubbaland waxay ka kooban yihiin guud ahaan, sidaad ogtihiin, odayaasha dhaqanka Soomaalida waxaa la ogaa markay siyaasadda timaado iyo kuraasta baarlamaanka iyo soo dhisidda dowladda way dhici kartaa, odayaashu way badan yihiin. Laakiin innaga reer Jubbaland si inoogu xisaabsan yihiin waxaa weeye qayb odayaasha guud ee Soomaaliya waxay ahaayeen 135 oo soo dhisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2012-kii. Odayaashaas waxaa Jubbaland qayb ka mid ah ayay ka haysataa oo ilaa 13 oday oo reer Jubbaland ah ayaa jooga oo qaybtaas ka tirsan.
qaybta ka labaad waxa weeye waa qaybtii ayagana xildhibaanada Jubaland halkan ku dhisay oo u badan wakiilo inay ka yihiin sad intaas saxiixayaasha kale 13ka jooga mahane saxiixayaasha kale ee 135 ka tirsanaa ee ku nool qaybaha kale ee dalka dowlad goboleedyada Puntland galmudug hirshabeelle south west iyo gobolka banaadir ama caasimadda magaalada muqdisho halkaan saad ogtihiin 5 beelood 4.5 formula waxa loo bixiyay ayaa degan sidaa darteed odayga jooga masalan boosaaso ama qardho ama garowe ama cadaado iyo soowad ilaa iyo baydhabo ilaa iyo jowhar ilaa muqdisho odayga halkaas ku nool oo ka mid ah saxiixayaashaas beeshiisa qayb ka mid ayaa halkan degtay saa darteed wakiil buu leeyahay oo wixii uu qaban lahaa qabta qaybna marka waa wakiiladaas dowladdii dhexe oo xildhibaanadeedu hadda ay nagala joogaan reer Jubaland iyo senatariskooda senatarada xildhibaanada labada waa la dhahaa senatarada iyo golaha shacabka kuwii soo dhisay weeye intooda badan marka qaybna waa qaybtaas qayb kale oo saddexaad ayaa jirta oo odayaasheennu ay ka mid ah dhaqanka ee Jubaland oo aan dowladda dhexe seats ama kuraas ku lahayn oo ayagu odayaashii rasmiga ahaa laakiin wakiilla ma aha dowladda dhexena kuraas kuma leh laakiin baarlamaanka Jubaland bay kuraas ku leeyihiin odayaashaasna waa qayb kale qayb kalaa jirta weli oo aan intaba kuraas ku lahayn laakiin odayaal dhaqan oo sharci ah oo beelahooda hogaamiye ah ayaa jira marka afar qaybood oo categoriskaas afarta ayay ka tirsan yihiin odayaasha reer Jubaland saas isugu jiraan marka odayaasha markaas aan u sharxo odayaashu way noo yimaadeen ayagu aad u mahadsan odayaashaan marti qaadnay marka waa odayaasha xildhibaanada kule ama wakiilaha ahaadaan ama ayagu odayaasha rasmiga ahaa ee beelaha xukuumaha noqdaan waa odayaasha xubnaha xildhibaanada kule dowladda Jubaland sida aad ogtihiin inagu waxaynu nahay Soomaali waa isnaqaanaa waxaan isku ogeyn in saddex qof la soo qoro oo saddexdaas qof uu mid noqdo sida sharcigu sheegayo uu mid noqdo gabar ay noqoto dad fara badan oo qayli jiray muddo dheer waxaa la dhihi jiray odayaashu hal bay u baahan yihiin hal inay soo xulaan bay u baahan yihiin waxa weeye maxaa loo leeyahay laba soo xula markii practically shaqadii la dhex galay waxaan aragnay odayaashu inay naga codsanayaan inay weydiinayaan adeerow 8 ma soo qori karaa adeer 10 ma iga dhigi kartaa yaani culayska lagu hayo odayaasha beeshii oo dhan baa soo dhaqaaqday jifooyinkii oo dhan baa soo dhaqaaqay wajigii labaad wuxuu noqday in aan isweydiino sidee saddexda qof lagu kala saaraya horey waxaan u diyaarinay criteria su'aalo ka kooban 22 su'aalood oo la weydiinayay xildhibaanada cusub xildhibaanadii hore waxaan u arkaynay inay xasaanadoodii u shafeeca qaado oo aan laga daayo taa laga reebo at least laakiin xildhibaanada cusub way soo mareen su'aalahaas la soo weydiinayay waxaa muddo nala weydiinayay international community-ga iyo dad kale waraadee idinka markaad wax samaynaysiin hadayaa meel intaad isku soo xudhaan baad idinku kaad rabtaan qaadanaysaan kaad rabtaan iska deynaysiin marka waxaan u sheegnay hormaya criteria-dan ayaanu samaynaynaa oo wax ku kala dooranaynaa haddana waxaa timid criteria-dii ma gudiga kaliya soo ma fiicnayn in malaha wax kale markii dambe waxaan niri waxaan bayaa iska lahaa oo noo keenay soo odayaasha maaha waxaanu samaynay oo nu codsanay inay odayaashu intay isu tagaan ay noo soo diraan 5 oday dhaqameed oo 5 beelood ka kooban 4.5 ka ku salaysan oo nala jooga oo annaga observers ah ama kor joogtay nagu sameeya sida aan wax u xulayno qaabka aan su'aalaha u weydiinayno qaabka aan dhibco u siinayno
iyo qaabka aan u marayno inaan saddexda qof aan ku kala reebno. Sidaad ogtihiin, waxaa ku jiray qofka inaan aqoontiisa weydiinayna iyo qualificationkiisa, waxaa ka mid ahaa in qofka security-ga yani check yani aan waxyaabaha khuseeya inaan wax ka weydiino. Waxaa ka mid ahaa in aan qofka haddii uu waxuun contribution la leeyahay bulshada uu ku soo qabtay, maxaad u soo qabatay, maxaad soo qabatay, inaan weydiino xataa qofka meesha uu degan yahay iyo haddii uu guri ku leeyahay meesha iyo haddii uu degan yahay. Dadka way noo kala muhiimsan yihiin, qof hadda yimid haddaan kooyay iyo qof meeshaan degan oo dukaan ku leh oo beer ku leh oo ilmihiisu joogaan, taas macnaheedu maaha inaan diaspora la dirirayn, laakiin bulshaday u kala muhiimsan yihiin. Waxaa ka mid ah inaan fiirino beelaha dhexdooda, jufooyinka say kuraasta u kala leeyihiin, oo qofka la weydiinayo jufadan aad adiga tahay waa tee, waa jufadaas xildhibaanka idiin fadhiya federaalka waa jufadee, ma jufadaada wasiirka federaalka, ma jufadaada xildhibaanka hadda fadhiyey halkan ee Jubbaland, ma jufadaada wasiirku, ma jufadaada senatorka, ma jufadaada. Waa inaan wax warsanayn si beelaha balance loogu sameeyo oo aysan hal jufo wixii oo dhan ayna u qaadanin, aysan u boobin. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waqtiga oo runtii aan rabo inaan aad idin ku dheeraynin, geedigaas dheeran soo soconay wuxuu Ilaahay si nabad ah noogu soo gabagabeeyey shalay oo ay noo soo xirmeen xulashadii xubnaha baarlamaanka, oo aan soo saarnay liiskii finalka ahaa ee xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad isugu daynay inaan gabdhaha inaan u dadaalno, xoog baan saarnay inaan gabdhaha u dadaalno. Waxaan isku danay inaan imtixaanka ka yarayno, waxaan isku danay inaan lacagta ka yarayno, waxaan isku daynay inaan gabdho runtii inay gabdhuhu inay qayb ka mida noqdaan hoggaanka Jubbaland. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa intaan rabnay maanaan gaarin, runtii maanaan gaarin intaan rabnay. Laakiin maanta waxaa noo fadhiya 8 gabdhood oo xubnaha baarlamaanka ee cusub ah oo dowladda Jubbaland. Waanu hambalyeynayaa ayaga iyo xubnaha guud ee baarlamaanka cusub ee dowladda Jubbaland, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa guul inay inoogu dhammaato waxa inoo xiga oo ah guddoonkii baarlamaanka oo la doorto iyo madaxweynihii oo aan doorano haddii Ilaahay iraado, taasna insha allah way inoogu xigi doonaan. Maalmahan waa maalmo farxadeed, waa maalmo doorasho, waa maalmo aan ku jirno arooskii dimuqraadiyadda. Marka waxaan rajaynayaa in ay noqoto maxaan ku dhahaa maalmo nabad iyo degenaansho iyo isjacayl iyo isdhexgal iyo hal meel oo Jubbaland u dhaqaaqdo. Maalmaheedii ayaan rajaynayaa inay noqoto haddii la yiraahdo. Waxaan ognahay sida aad ogtihiin, haddee mar haddii laydin dhaariyo oo xubnaha la dhaariyo, automatically waxaa guddoomiye ku meel gaara noqonaya qofka ugu daaweyn. Marka waxaan rajaynayaa qofka ugu daaweyn, annaguna waan garanaynaa, ayaguna way garanayaan, in maxaan ku dhahaa ay hoggaankii baarlamaanka haddii la yiraahdo inuu haddaba samaysmo dhaartaas kadib, kadibna haddii la yiraahdo ambaqaadkii annaga iyo guddoonkaas inaan ka wada shaqayno sidii loo dooran lahaa guddoonkii si rasmi ah, kadibna tii kale aan uga sii ambaqaadi lahayn. Waxaan runtii aan u malaynayaa inaan dheereeyay raalli ka ahaada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soconaynaa system, waxaan rabnaa inaan calaamayno qofkii dhaartay iyo qofkii aan dhaaranin si ay macquul ku noqoto. Marka waxaan rabaa intaan ugu yeero 15 qof, baan halkii marba yeeri. Markaan yeeriyo, markii tiimkaas la dhaariyo way laaban, fadhiyadoodii ku laaban, and then waxaan markaa kabacdi waxaan haddana yeeri inta xigta. Marka sidaa loola socdo si aan u aragno qofkii dhaartay iyo qofkii aan dhaaranin. Hadda waxaan u yeerayaa marka guddoomiyaha maxkamadda inuu ku soo dhawaado meeshii lagu dhaari lahaa xildhibaan. Abshiro Axmed Kadiif, xildhibaan Hiirad Ismaaciil Maxamed.
مجاني بقول لك نزل محمود أحمد ورسمي اللي بان محمود أحمد ورسمي اللي بان مصطفى مامو جدي اللي بان شيخ محمد عبد السلام إلوان إسماعيل عبد كير وحاكو دارنا يا مقا إلهي إنا نحل كيغا وقوتوف سدا عادة ودنت الدلقة دلقة يدين تبا كنشرتو دورانا شرعيقا قرنك يكنجو بلانبا وبالله توفيق Anak orang naik odial kita kan ka, air cuba leh nama Somalia. Somalia anak ahori udis ni federal ka, odial ki bokol sot doni ocean thawan kami dahain, cuba leh nana ahori udis ni. إلهي با مهد اسكالي لمبر كلاباد وشب اللي انمانتا اسم دي انا نتاقن نهي و بغل كبا سديتنا مستقاشا نمر اينا مهد اس إلهي با اسكالي وعام في الهي شب اللي انصوماليا يكمت هاي Soomaaliya hanoolaato midda xigta maanta waxaan aad iyo aad ugu day faraxsanahay shaqada wanaagsan ee gudiga doorashooyinka ay qabteen anaga oo la soconay si dowlad uu la deesoconay anaga oo matalayna bulshada rayidka ah sida ay waxay u qabteen aad iyo aad baan ugu day faraxsanahay waana sidii loo deebahnaa processkan wuxuu dhacay sidii loo deebahnaa si heer sare ah oo professional ah yey wax u qabteen qaabkii wuxuu qabteenna aad baan ugu faraxsanahay waxaan soo dhaweeyaynaa anagoo bulshada raidkan qareynaa in selectionka iyo sida wax loo qabtay oo sax u aha sida lagu tala galayna yahay waxaan halkaan u soo istaagay wax badan ma aha waa kelmad hambalyo ah shaqadii wanaagsanayd oo gudigu ay qabteen oo aad u dhib badnayd oo muddo kala saarid iyo kala xulid iyo isimo isu raadin ahayd oo runtii maanta guusheedii la joogo xildhibaanadii lagu dhaariyay waxaan leeyahay hambalyo gudiga Hambal iyo Jubbaland hambal iyo xildhibaanada la daariyo waxa intaa ay raacaya anigoo ah baarlamaanka federaalka in meeshaan ay ahayd meeshii lagu soo saaray markaan raadinayna baarlamaanka oo iyadoo sidaan ka buuq badan oo 3000 oo erga ah ay soo xulahayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Jubbaland haddana si habsami ah uga dhacday tiimid lamida oo baarlamaanka Jubbaland inay maanta meeshan ka dhacday waa farxad weyn waa wax lagu maxay ahayd manoodo maasha Allah tabaarakallah aniga oo wakiil ka ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi kuna hadlaya afkiisa waxaan idinku hambalyeynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaanadii labaad oo lagu doortay halkan marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga madaxa banaann xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland shaqadii adkayd oo barasayska lahayd oo muddada ay soo hayaan sida qiimaha badan aan wala soconay oo saacad kasta anaga lafteeda aan ku joogteen in anagu ka wakiil ah dowlad goboleedka Jubbaland aqalkiisa sare waxaan leenahay waad mahadsantihiin shaqadii fiicnaad ee aad soo qabteen waan idinkaga mahadcelinaynaa guddiga madaxa banaann xuduudaha marka labaad waxa salaan iyo hambalyo laygu soo diray golaha dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta halka lagu dhaariyay waxaanay soo faray arintaas gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi salaanta ayaga gudooma hadii Allah idmo insha Allah ta'ala hawsha halka kuma sii ekaan doonto waa sii socon doonta anaguna waa kor joogteen doona baarlamaanka labadiisa gole ee dowlada federaalka Soomaaliya waxaan marxaati ka nahay waxa meesha ka socda wanaaga iyo habsamida ee sida sharafta leh ay u socdaan waxaan cadeyn doonaa insha Allahu ta'ala dowlad goboleedyada ku soo socota doorashada inay wadadaas iyo processka maanta Jubbaland ay qaaday inay maraan hadii Ilaahay idmo baarlamaanku qaybtii hore
way tababaran tahay afar sano bay soo qaateen afar taa sano dad isku xidhan oo ismaqala oo na hal mar aan khilaaf dhex gelin yey ku soo gudbeen sababtuna waxay ahayd dad oo ismaqalaya isku masaawaad oo dad waaweyn u badan yey ahaayeen waa afartii sano waxay noogu dhamaatay khilaaf la'aan mooshin la'aan wixii dawladda xageeda nooga yimaada xukuumadda ka yimaada oo nalaga codsado oon fududayno yaan afartaasana ku soo gudubnay wada tashi alxamdulilaah maanta qaybtii hore qayb leeg oo cusub baa ku soo biirtay haddii alla idmo waxaan ku dadaalaynaa in aan tababarno sidii aan ku soo dhaqmaynay ayagana ay nagula dhaqmaan oon ka dhaadhicinno ayagana waxaan ka codsanayaa inay dhagan nuglaadaan oo waxaan waa wax hortood soo socdaye wanaaggii ay ku soo socdeen ay nagu gacan siiyaan baan ayagana ka codsanaynaa intaas markaan ka gudbo waxaan u mahadcelinayaa guddigii hawshan u soo dhabar adeegay ee intaas soo daadihinhayay welina hadda waxbaa badan baa inoo dhiman wixii maanta laga bilaabo waxaa bilaaban doona shaqooyinkii innaga inoo gaarka ahaana waa ay soconhayaan innagu waxaan bilaabi doonaa guddoonkii guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen inaan diyaarinno innagii iyo guddigu oo wada shaqaynayna iyo muxuu ahaa gudub inaan sii gudubnoon haddaan madaxweynihii dooranno intaaba wadajir baan ku wada geli doonaa haddii alla idmo guddigu sidiiba ay u shaqaynayeen bay inoola shaqaynayaan ilaa arrinta gebagebo laga gaadho aad baad u mahadsantihiin wixii kale waa innagaas u dambayn doonaa haddii alla idmo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.